السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ميلك ستوتيوكتان هالكاني وارب سيا نيوز وحاند كسر دواتان برنامج كيني حق وران برنامج كي وحانو ديرد كسر دونا حيصد دا علادات هالكان دناعة دولة دا تبوتي مدوين كودن بي اي كوة دي سومالي لان دولة دا وهقامية مدحوينها سيدل كتبوتي اسماعيل عمر قيلا يا تانية مركي سومالي لان اي هشي سافكراد ورانتي سند كاني اي لغا سيدل كيتو بي وحي سوتري حيصد علادات او اي كسو بيسو دنك سومالي لان حكومت دا مدحوين قيلا يا مرتقادو في ديستي كوح شاكتاي إن أي كسور تشيدو قبل كعودة الإسلامر كان أي كسور تشيدو أمنية إيو نبتقلية دا سومالي لان دينا عكالي مدحوين إسماعيل عمر قيلا يا قصري قادل كاسي لوغا الرمية وحاو كمرتي قادي هقاميها كوحا هو انتاح إي كردا قال لما مقالة الأسعانوت ننك اللوغو مقا عابا عبد القادر فردية سيدو كالي ورقلا يا وحا الشيغي يا المددا سي إن كو حجب هذا لغو ديارين يقوداها دل كتبوتي كواسو لقرشيي إن أي خلخل قليان أمني غي حاسلون دا كوبالا دا أوضل يسلل حدبا أرمها سي أي أرمك أي وحان نكوري سني قدوميها حسبيغا ديمقراطي غير دنك معارض كدل كتبوتي حسن شير وفردغي سوية هاي وقتي كاني دل كسويسرلان حسن كسو دوو ورباينتا عربسية نيوز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واد مهاتسنتين عربسية نيوز سيدا عدن وقصور دويسين إذا عدينن وانا سلامينا وسلامينا دادك ندقيسينينا حسن شير ومركلة كسور دو ورباينت عربسية نيوز وحنو كله كاقم هاد علننا وقتقا قيمة هالي حديا انو اسكابلا بنا موضوع عن كل وحانو كتشيرني امور بحنا نكويرين حالات دا أولادي دا حلقان حكومت دا اسماعيل عمر قيلا يكوات دو قدها سومالي لان هذا حسن شيرو ورك قاري يا وحى الشيغيان إن مدحوينا هذا الكتبوتي حكومة دي سواي وقت كان الديارنا يعني سيدي أيو يقلل لهايين أما قبل هذا قلبيت كأيو قسمين لهايين مامل لغا الرمية مقالة دا مقدشو الرمى عاسي محاد كلاس عطا محاد سنسلي دا يوكو تاقيري إسماعيل عمر قيل أو حلقا نور ربا أفضل إسماعيل عمر مدبا taageerada uu fidiyay iyo soo dhaweynta ballaaran ee uu xeyay in dabkaba as soo dhaweyntaas iyo in taageeradaas uu sameeynaayo ee dantiisu ka wataa Ismaaciil cidbo ma naxo cidna maxay hayday uu ma shaqeeyo cidna maxay wax uma qabto haday dantiisu ku jigin dantiisa ka horeysa wax kasta dantiisana ka weyn wax kasta markaas waxaan anuu aan fahamsiin ee dadka iyo ragan awdal state ba inay inuna awdal state ismaaciil umar ayna dabka ahayn ee dana gaar uu ka wato danaha gaarka uu ka watana ay tahay in inuu nafaqada deegaankaas awdal inuu isagu gacanta ku dhigo uu ay tahay ee uuna ka dhabka eegna ka ahayn dab inuu taageero dadka deegaanka degan ee ciisiga gada buursiga u badan inuu taageero inayna ahayn ayna ka ahayn run ayna ka ahayn waa tahay xasan sheero u dhawaan ayaa waxa jirtay in wararka qaar ay sheegayaan in magaalada Muqdisho uu diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle 13 xubnood 13 kaasi oo ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland dadkaasi maxaad kala socotaa oo magaalada Muqdisho uu diray waxaan arkaynay usbuucii dhaweeyd ama toddobaadkii dhaweeyd ee soo dhaafay inay odayaal 13 oday oo lagu sheegay beesha Ciise inay ka socdaan iyo 13 qof oo kale ka socda beesha odayaal oo ka socda beesha Gada Buursi inay tageen Muqdisho oo sawiraan arkayna iyagoo la kulmaya mas'uuliyiin ka mid ah dawladda Muqdisho si halkaasii lagu caawiyo ama taageero lagu siiyo ina lagu dhawaaqo awdal state oo laga dhawaaqo gobolkaas awdal la yiraahdo ee Salal ama awdal sidii dadka u yaqaanaan nimba u yaqaano ina deegaankaasi laga gooyo Somaliland oo laga dhigo oo laga taago calankii Soomaaliya ee buluug ah marka Ismaaciil Cumar wuxuu ku leeyahay dadka halka tagay madad deegaanka ka tirsan baa mad deegaankan awdal la leeyahay oo Buurama iyo ka tagay muxuu ka tagay Xariirad ka tagay Cabdiqaadir ka tagay Gulugayag miyey maya dadka halka tagay darkaysiin ma ahayn dadkii deegaankaasi hadii wax laga dhaqaajinayo meel oo deegaan laga dhaqaajinayo dadka deegaanka ayaa horta lala xidhiidha dadkii deegaanka ma aha anuu ma wada sheegi karo odayada ka socda qaybta Gada Buursi iyo dadka ka socda qaybta Gada Buursi ee kuwa ciise si fiican baan u garanayaa
بشان أن كوجي نكودي دي واتياقل كأن محوها أوجاس كعن كورنيس كوس إسماعيل عمر سكاس ما يستوي بشه عيسى درنا بالجوجا وكياقل كيس الوقت بتفرد فرد جاسنا وكقايب قال نركي إن صورة ده أوجاس كي جد بورسنا هالك كقايب قالي وجيت كهال كا لو فرد استنا أي أحد إن إن عملوا بذا بيلود أي دي عريان جبهد أما معمول وير كقادة إن بشه إسحاق أو ديجان كاس كاس هوس صار إن معمول كسومالي لاند صوبته أوحى لهب ورسنا يعي معها إن معمول ديكتاتوري وجرا معها هذو معمول ديكتاتوري جرو وكجيبوتي وكإسماعيل مر وح له أبو رسنا يعي وابل كلا يا له أبو رسنا يا وح نهب معمول النظام كان دبده كوضع وإسماعيل عمر وانكرنا هنا على لا سها يقسك وقرين يو سومالي لان نواتي ولجد بكوه هي ومضى سومالي هذا كبله ولو يعدى إلى ما هي حدود كيني وإلى إلى يكيني ده حديده ومحد كده لامو أنتوا نبتوا كوه هي ومضى سومالي هل كده دونان بيجوا جيني هي كم يتهي هذا بقى إن محايري دتك دي لودر المقدسة سيدان إري أنا وكو قد بورسي مشي كرب بدن كوجا لكن كو عيسى ونهوا بقى ديجان ك إن سومالي لاند كما سو جيدان دتك سيدتك سوى دت جيبوتي لقدري هي دت أنا قري أوجاس ك إن عيسى ها درنا بقى لقدري يركو الوش أوجاس ك عيسى ها درنا بقى إسماعيل عمره سمايستي هو سمايستي إنه باش عيسى كوبا بيو يركا يرقري عيسى لقدري يركا سيري ما أنت كله محايري واحد قبل قابنا إن عيدا كدولة سبش إذا قد ولا قب قابين لا لو كدت هي سيالك سكوب بعيان ما علينا كم هذا ما علينا ما درج سو كهذا لي ما علينا سو كقيل ما رجع أنا جهرو صوبن لي مر بدن كهذا لي إن إذا عبها وصوبن لي وحشيجي وير كيرج محيدة إن محوها وجاس كعيسى الوش يجو إن اسمع السماي استي اسمع الباس السماي استي وجاس عيسى ما هير كايري وبالي عيسى ويه بديدين بدن كوجو إن مدي الله بيرو ملها ضن كوك بمو يعني بدن كوجو بديدين وتلقى جوري تفرارق بي ابور غادي وليغي انا كدح دين عيسى واكي لو دواقي غادي نكستو سلطان كو دواقي غادي بيش عيسى او لو كلتي غادي ارينتا ماركا ان داتكن ان لسو ابابوليه وا دب جيبوتي لغا ودو او وخا جيبوتي لوغا ابو ابابوليان وخ كلا ماهين دنت اسماعيل بي فولينيان داتكن ادركيسيد اي مقدشه لو درين ماها دد ديغانك ابا كو خولينيا ديغانك او دون ليرا دد كتغي ماها كو عيسى انا ودو هبا منن كوما جيرو ديغانكاسي دد ديغانكاسي وي هادلين annagu dibalkan lagu haysta ma jirtay dadin dowlad Soomaaliland leeyahay iyo beel isaaq leeyahay ku duuleeyna ma jirtoon wax naga dhaxeeyaan oo dhul laga qaatay ama nagu soo duuleey ma arkayna yiraadin in muqdishana iyadii ma xaaladeedu halkay maraysa la ogyahay oo ciyaalka lagu marinaya in muxuu aha xaabti lead oo adarkaysa lagu marinaya wax lagu leeynaa la garan laayo ubadka dhalinyarada xaabta ku leersanaysa kulaylka ka carareysay nafisaysa ba maalintii markay wax bartaan ama soo shaqeeyaan lagu leeynaa wax loo dilina la garan laayahay marka wax muqdisho naga yaala maanta ma jiray raadin adan bay cala allah waaga dambe yiraadin hadii Soomaaliland ay dhaqaaqdana way dhaqaaqday dhaqaaq weydana de waa hadii muqdisho soo noqoto oo insha allah laakiin si anagu dadkii deegaanka aan sheegay awdal ay ciisaanu dadka markaan la hadlay waxay yiraadin war maxaa in maxay hayday in islaantii awrki cirka aragtay ee dameerkayga jir ka tuurtaan uma noqonayne anagu meesheeda nabadaan ku haysanay aan joognaa wax ma haysto oo nagu soo duulina ma arkayno wax maxay hayday in dulimaad nagu oo Soomaaliland la yiraahdo ma arkayno bal isaaq la duulimaad nagu oo dhibaatana dhaxmartayna ma arkayna yiraahdeen marka anaga masiiba aan la soo doonanina ee dhulka yare ubadkayga aan maanta iskooli iyo dhaqtari iyo wax u dhisnay horumar aan horumarka gaarsiinay anaga burburina bay yiraahdeen masiibada oo diin naga la joogsaday dadkii deegaanka yiraahdeen marka dadkani waa dad Ismaaciil Cumar kharash galiyay oo abaabulayo oo isagu u wada waxa Muqdisho tagay oo laga keenay ama Toobiya laga keenay ama Jabuuti laga keenay badankoodu ama diaspora dibadda laga keenay ma aha dad deegaanka ka soo jeeda ma aha in markaasi taasi in muxuu aha dadkaasi muqdisho la geeyay halkaa bay ku cadahayeen inay ahay dad deegaanka ee waxa Ismaaciil Cumar wata ay tahay waa tahay Xasan Sheero wee waqtigan muxuu doonayaa madaxweynaha dalka Jabuuti inuu jabhad ka dhana Soomaaliland uu abuuro waxa weeyaan in sababta uu Ismaaciil Cumar u doonayo inuu jabhad ugu abuuro ugu kiciyo Soomaaliland oo uu leeyahay isagoo dal awdal state baan abuurayaale waad aragteen inuu ugu yeeray ninkii madaxa awdal state Jabuuti oo dabaldegi 27-kii June uu fadhiyay meeshii Estraadkii weligeey anagu numa arag jabhad inta loo yeero la yiraahdo nin jabhad baa loo abuurayaa la yiri loo yeero oo ummada madaxweynaha laga rafadsiiyo ummada loo bandhigo ma arag weligeey
محي هيدا يتكلم واحد كدر تان محوها وادرك تان جيستير مش اللي رابع ضد لقوري على شو شقيستي على ضد كاسي وحويان ملكي ما دينا مقرني ضد كي ديجان كما هو ورئيس الإسلام نيش يعني ونقول على العليا ضد كي ديجان كاسي هو ورئيس الني ديجان كمر كان ليه هي وأوضل أم جبن أم سلل نبسطه يقانو ضد كي ديجان كاسي وحيد دين ورانا جوا حوار كما هي إنه مصيبة على وضعنا كم جرنو نكح في الندى اللي وريجا ينا في النديس يعني كل وريجو أنا جو في الندى عسى ملبك كم جرنو منو أوهم بعيد هذين ضد كاسي dad lagu duulo iyo dawlad lagu duulana anagu ma ogin oo dhibaato noo geysatay beel isaaq oo dhibaato noo geysatay ma hayno lagu soo duushay xoolo naga qaadato dhul naga qaadato ma hayno yiraadeen ee dawlad Soomaaliyeed oo lagu soo duushay oo wax naga qaadatayna ma hayno yiraadeen ee markaas waxa yiraadeen dibta naga joogsada marka dadkan lagu ururiyay geestir geestir waxa weeyaan xuduuda iska galaan Djibouti iyo Soomaaliland iyo Ethiopia iska galaan weeyaan dadkaasi lagu ururiyay halkaas ay arkayseen ee imika uu waxa arintaas loo xil saaray ninka la yiraado Maxamed Jaamac ducaale la yiraahdo loo ilaalada madaxtooyada Ismaaciil Umar Ilmaadeerka yiin baa loo xil saaray marka ragasi halka lagu ururiyay dadka halka lagu ururiyay ee qoryaha loo diyaarinayo inay weerar ku qaadaan Soomaaliland ee calooshooda shaqaysayaasha dantu kale yaa waa maxay Ismaaciil Umar ee ugu jirtay sidan ugu dhiran yahay inuu Soomaaliland oo shalay uu arkayni siday uu soo dhaweynayo inuu maanta la dagaalamo u jiraa waan baabinaya waa maxay hatta dadkan fahamsiinayna waxan jira meesha waa inay dadku fahmaan oo fahamsiinay اسماعيل عمر وحو كان صدي وقتي هوري ان شركه بولا خيري مصر كو تاله او نين محمد الباس بانو ملينا لا يراهدو ايو ها نينكا حكومه شركه دا شركه داسي waxay baaritaan ku sameysaa ان dhulka biyaha ان maxay heede petrolka gaaska macdamaha sida dahabka waxay dhanba ku sameysaa ku takhasustay waxay soo kareysataa satelliido iyo soo kareysataa wadamada Yurubta ama ay leeyihiin muxuu ha Japan ama ay leeyihiin Mareykanka soo kareysataa baaritaan ku sameysaa marka waa lagu sameeyay Djibouti ila Somaliland bu ku sameeyay waxa laga helay dahab baa laga helay waxa laga helay petrol baa laga helay waxa laga helay gas waxa uu dhan Ismaaciil Umar buugan buu ku haystaa oo aqalkiisa uu yaalaan oo buugan buu ku sameystay ceel kasto bi ceel kasto petrol ceel kasto gas iyo ceel kasto oo dahab ee macdan ku jirto ee Soomaaliland ilaa Djibouti meel buu ku haystaa u dhigtay waxa jirta haddana ka dib imika taasi waqti hore ayuu inkas waxa ka soo wareegay 8 sano waxa inkas ka soo wareegay baaritaanka markuu sameeyay imika ilaa 6 sano 8 sano baan ku tilmaami karnaa 6 sano ku tilmaamo baa ka soo wareegtay imika hadaba laba sano ilaa saddex meelaha saddex sano ka hor baan maraynaa hay'ad wuxuu u yeeray Ismaaciil Umar shirkad wuxuu la xiriiray Turkiga iyo la xiriiray iyo baaritaan waxay sameeyeenkaas oo macdamaha baadha petrolka baadha iyo la xiriiray oo Turkiga degan oo khubaro ra khubaro ah oo caalami ay ku jiraan shirkadii waxay soo kareysatay satellite Russia Soomaali oo dhanse u dhanta ilaa Ethiopia deegaanka Soomaalidu degan oo baaritaan buu ku wixiyay Ismaaciil Umar wuxuu ka baaray dahab petrol gas oo wada haystaa buugaanti wada haystaa buuceel kastaba buug baa loo sameeyay way u qoray ragaasi oo wuxuu sameeyay ceelkaas waxa ku jira petrol inta ba ku jira ceelkaas waxa ku jira dahab baa ku jira wixii la baaritaanka ka soo baxo dhanba waa loo sameeyay oo uu haystaa aqalkiisa u dhigtay marka sababta uu doonayo imika Audel State uu ugu dhagan yahay waa sida buugaanti buu ka haystaa isagii Xasan Sheekh Maxamuud baa isloog dadkan waxa loogu diray Muqdisho isagii Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc baa isloogin mashruucaasi waxa weeyaan ina meeshani weerar lagu qaado weerarkiina waa la diyaarinaya oo Ismaaciil Umar uu diyaariyay rag ciidanka ka tago hor u dib u soo celiyay oo jarnaalaha iyo koloneelaha ciidanka Djibouti oo aad u yaqaanay deegaanka iyo dagaalka aad u yaqaanay ciidanka wadistiisa ayuu dib shaqadii ugu soo celiyay ciidankii uu soo noqday dadkaasi hawlgab galeen waa hore ka tagen ciidanka dib u soo celiyay wuxuu dib ugu soo celiyay waxa la diyaarinayaa sidii weerar loogu qaadi lahaa Soomaaliland oo deegaanka looga soo goyn lahaa la yiraahdo awdal looga soo goyn lahaa Soomaaliland marka laga soo gooyo awdal Ismaaciil Umar wuxuu ku leeyahay waxaan soo celinayaa in maxay hayday in laptop ka garaacaya wuxuu ku leeyahay in maxay hayday madaxbanaanidii iyo xurriyadii Soomaaliland Soomaaliya soo celinayaa oo jabhadan yar ee Soomaaliland la yiraahdo ee maxay hayday Itoobiya ka kareynaysan ka ridayaa buu leeyahay wuxuu iska dhigayaa in wadan iyo ummada Soomaaliyeed uu naxay iska dhigayaa isagoo wuxuu yahay garanayno waanaga hor u sheegnay buugii halka maan ku haynaa Ismaaciil Umar in waa kan buugii halka buu yaalaa ummadan tusayna buugaas adarkaysan Ismaaciil wuxuu iskaga sheekeyay wiil anaa Soomaalida la dagaalamay markii Ziyad baray anaa Soomaalida la dagaalamay anuu Itoobiya lahaa buuroon dhanka Itoobiya baan ka soo jeeday iyo buugga ku qoray buugga 97 iyo 98 dad akhrisatiin buugga uu iskaga sheekeynayo wuxuu ku qoray Ismaaciil Umar war Soomaaliyana la dagaalamay ninka maanta uu la dagaalamay ee Soomaaliland joogana waa Soomaali oo Shiinuhu maaha Taiwaneena maaha marka hadaba Ismaaciil wuxuu abuuray imika awdal waxaan ugu dhalayay waxa weeyaan Ismaaciil wuxuu abuuray shirkad uu abuuray wararka qaar ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in magaalada madaxda dalka Djibouti lagu xiray dadka soo jeeda deegaanada Soomaaliland arrimahaasi maxaad kala socotaa maxaad sa faahfaahin naga siin kartaa
شلي وحال لو حول حري جيبوتي دات كسو جيدا باشا ان اساق وري جيبوتي وي كوجيري كران دادن ري جيبوتي هين او كشقيا ان وي كوجيري كران هيدو جيبوت كشقيا سيدا دهب شيل او كلي مركا ان دات كال حول حري وحاي دك جوجين او لو ويراري او عيدان كسردون كجيبوتي اي بوليس كو شلي اي كو ويرارين كا قبتين صبحي ان هوتيل دار السلام ليرادو يا لو ويراري اي جيبوت كو يالان ان اساق قال عيدو كياهي ما غراني اساق ما وريسن لكن النساء قالوا هوتيل كدار السلام هوتيل كابش كعبيين شاه شراب كعبيين مركا دد كاسي يجو ماشي جوجو شاه عبيين يلا جري ولا قاضي دد وين بكوجرة إن محوها قف أنا أنجرني يا بكوجرة إن دد كاسي واحد لو قاضي أو لو بيكسني واحد كلام هاي إن باش يساق بهاي دد كلو ده قاضي ولي بو حي هاي إن خبر ول بهاي إن هرك خبر ول بهاي إن dowladaha reer galbeedka gaar ahaan mareykanka iyo faransiiska iyo ingiriiska iyo kuwa kale ba waxa ay soo saareen baaqyo ku aadan in dadkoodu aanu safrin dalka Djibouti iyadoo laga cabsii qabo xaalad khatar ah oo ku soo wanjaan xaaladani xilligan laga cabsii qabo ee dowladahaasi ay walaac baan ay ka muujinayaan maxay waan ognahay bishii soo dhaaftay ilaa iyo maalmahan ba Ismaaciil Umar wuxuu wadaa oo soo saaray qoraalo booliska soo saaray waan anaga hore uga hadalnay oo oranaya waxa jira in falal argagixisa Djibouti laga geysanaya in qulayna shabaabka ku xiran baa ayaa soo galiyay waxyaabo qarxa Djibouti si qarxyo looga geysto marsooyinka la beegsan doona waxa la beersan doona mall ku yaala Djibouti baa la beegsanaya waxa la beegsan doona buuri airport-ka Djibouti ama madarka Djibouti baa la beegsanaya buuri marka arimaha ay oodani in habeen hore ayaa loo qaybiyay safaaradii oo leeyd arin khatar ah timiday oo degdeg ah timiday dad baa laga shikeeyay wadanka soo galay arintii baa la dhaqaajinaya safaaradii qoraal ay soo saareen waa naga aragnay qoraalkan in dawladda Faransiiska ay soo saartay leedahay dadkeega ay la hadlaysay leedahay shalay ka digtoonada qarxayaan laga cabsoonaya in wadanka dhacaan ka digtoonada ay leedahay baan aragnay in waxay u soo saareen dawladahaasi ingiriiska soo saaray in safaaradiisa Djibouti ku taala Faransiiska Djibouti ku taala waxay roo soo saareen waxa uu soo saareen Mareykanka baa soo saaray waxa uu soo saareen waxa weeyaan een warkaabay dawladda Djibouti u qaybisay kadib shalay subaxii waxa lagu daatay oo sirdoonka Djibouti ciidanka jandaarmeriga leeyahay Djibouti ay ku daateen ay tageen ay weerar ku qaadeen hoteelka leeyahay Dar es Salaam ee ku yaala Djibouti hoteelkaasi oo xaafada Afraad ku yaala dhamaadkeega marka gashid een xagga ka xaafada koobaad ku baxaysid isku yaala ayay iyaga laga qabtay oo laga guray dad ka soo jeeda beeshaysa quliba habara wala iyaga laga guray oo la beegsanay dadkaasi arintaas waxa loo beegsanaya wanjelkii Ethiopia loo danjir wanjelka loo danay weeyaan dadkaasi waxay geysteen majir warran kama aya waxa la sheegayo al shabaab Djibouti imid ina majir waanaga hore u sheegnay al shabaab ku diyaaraday ku soo duulayaan oo parachute ba milaa ku soo boodayaan al shabaab haday Djibouti imanayso inay horta Ethiopia soo martay dhib ka geysataa waa inay maxay hayday Soomaaliland soo martay dhib ka geysataa sababtoo ah anaga iyaga naga xiga xaqii ay shabaab xigtay al shabaab maanta awood ma lahayn ku timaada Djibouti wax ka geysta waligeedna al shabaab waxba kama geysan Djibouti wixii abaabulayay qaraxyada iyo balaayadana waa maamulka Ismaaciil Umar Mahad hadaba arintan maanta lagu beegsanayo beesha Isaaq ee lagu xirxiray dadka ee maanta sirdoonka lagu hayo dadna lagu geystay jirdil lagu geysanayo waxa weeyaan een maxay horeba u dhacday Djibouti 19kii bay dhacday waxaan garanaynaa gantaal baalkan een bam gacmeed baa lagu tuuray habeen hotel la yiraahdo cafe de l'Europe la yiraahdo oo cafe ga Europe la yiraahdo ee wax laga sharaabo iyo lahaanin isaaq lahaa iyo bam gacmeed lagu tuuray marka halka waxa ku caweynay habeenka xaflad ku dhiganayay happy birthday ku dhiganayay gaalo faransiisa oo iyo ku dhiganayay wiil yar oo halkaas ilmo yar oo sanad jira ku dhintay een dadka la ku dhaawacmeen markii waxa la sameeyay ragga tuuray waa la iska garanayaa waa rag isku shaqeynaya maamulka Ismaaciil Umar oo shaqeeyay waxa halka bam gacmeedka ku tuuray waxa markii ba la diray sirdoonkii Djibouti iyo Baliiskii ba la diray waxa la xafadooga lagu tago laga soo qabtay dad beesha Djibouti beesha gada buursi ka soo jeeda oo dhalinta ha wadanka ahayd iyo xafadooga lagu tago laga soo qabtay oo jirdil lagu sameeyay oo qaar kood medalays laga dhigay oo maanta dibadda ay ku nool yihiin medalays ba qaar laga dhigay jirdil ba lagu sameeyay ee suxun ba loo galay dadkaas ee dadka waxa ma geysan waa 19kii ba arintaas dhacday marka Ismaaciil wuxuu ahaanay sirdoonka madaxa sirdoonku ahaanay madaxweynuhu wuxuu aadirkii dadkaas waxay geysteen ma jirin tii tulabida weyn maanta waxa la wadaa maanta waxa weeyaan cadawga la beegsanayay waa beesha Isaaq waliba habar waligaa waxa la beegsanayay marka arintani waa arin hore aanu soo aragnay waa shaqadii doofarmada ee dabiicadina ma daayay waa shaqadii Ismaaciil Umar la iska garanayo gabagabadii maxaa leedahay fariin ama baaq ayaa dhanka ama halkan aad uga diri kartaa adoo ka faa'iideysanaya wareysigan aanu kula yelanay anu waxaan leeyahay inuu digayaa oo uu sheegayaa war beesha Isaaq waxaan leeyahay een habar wal iyo habar Yunisiya ma kala leey Ismaaciil Umar wuxuu beegsanayaa waa reer reerkaana waa inay iska celiyaan ninkaas waa duqan duqanna
iga kac iyo bari iyo xukuma yaqaan ee darbaax ku alla yaqaan iska dhabaan leenahay ninkaasi reerka ciisana waxa weeyaan wax la safanayo waa afarta ilmaadeeradii isagu wato iyo afar duqmo meelaha waxba fahmayn baa la safan doona ana waxa ni hayna oo ni ballan qaadayna reerka ciise uu ni garab jooga oo waxa weeyaan ogolaan mayno anagu dad anan waxba geysan oo walaalahayaga ila maalin kastaba halka lagu laayo ogolaan mayno shalay gida buursibaahid maantana waa isaaq waxaan leenayno taasi wax jirta wax socota maaha wax dhacaysana maaha iskana celiya isku daawanina dadkaana ku daawanina xabsiyada lagu guray ee la leenayo ku daawanina aamusiin aan leenahay sababtoo ah waa doqonnimo anaga ninka waa naga aqaanaa waa doqon doqonka waa la iska garaacaa waa la iska celiyaa haddaad dirbaax weyd kaa ka cimaayo doqonku waad kugu dul baktiyay siduu kuu qarinayay waad ku hoos baktiyaysiin iska dhabaani leenahay waan salaamayaa samaxay hayday arabsia news waad salaamantiin intaad idaacaddiina ku soo dhaweyseen iyo waxaan leeyahay iyo markale insha allah waan wadaynaana inaan ummadda fahamsiino waxa socda uu ismaaciil cumar wado dhibtan iyo qalalaasaha uu wadana intaan kartidayada waan fahamsiin doonaa dadka waan u warrami doonaa fidnadan wadana laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa duulimaad ayuu kusoo wadaa ismaaciil cumar somaliland dantiisa inuu deegaanka awdal isagu goosto oo macdanta ku jirto iyo betrol ku jiro uu qatuu doonayaa ee duulimaad uu naxaya dadka halkaa maa dadka deegaankana kuma jiraan ee waxaan leeyahay somaliland uu ka kaca meesha u fadhinina wuxuu iska dhigayaa nin taageeraya wadani xisbiga wadani taageeraya iska dhigayaa abriyonis maxayd garxajis taageeraya iska dhigayaa waxaasi ma jiraan isaaq waa isaaq un kaad ku duulaysidna waa isaaq kanaad leedahay waan taageerayna waa isaaq ismaaciil nin uu jecel yahay ma jiro kuwu ka dhashay baad arkaysiin oo uu siduu u baabeynaya ad arkaysiin markaa cid kale oo jecel yahay uu naxayaay ma jiro inuu ni waalin maalinba mid inuu ni hadhabaalaysan isaaq oo baan leeyahay haddii doorashaad ku haysiin waa wax iniga nii gaara laakiin ismaaciil iska dhex saaraan ileeyahay intuu ismaaciil nagu dhex jiro burbur iyo baaba maaha inay waxaad ka faa'idaysanaysiin ma jiro soddonkaa sanne ee dhinac buu dhaqaaqi lahaydeenna waa intaad isaga hoos joogteen haddaad isaga iska dhaaftiin oo dowlado kale aad la xidhiidhiin ood waxun baad gaari lahayden daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xasan sheer guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee dalka jabuuti oo aanu wareysi aanu kula yeelanay isagoo ku sugan dalka switzerland xasan aada iyo aada ayaanu kaaga mahad celinaynaa mar kale waqtigaaga qiimaha leh aad nagala qayb qaadatay barnaamijka barnaamijka aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaatay soo saarista iyo tabintuba waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu